xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ee wadajirka ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxa la horgeeyay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii taga ee 2022 iyo sanadkan 2023 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale miisaaniyad sanadeedka 2024. ugu horreyn wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya bixi iman ciige ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay miisaaniyadda iyo xisaab xirka oo ay wasaaraddiisa soo diyaarisay. Noqoshadii la sameeyay miisaaniyadda dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyay qadar dhan 928 milyan dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay. Waxa uu ku soo ururay 731 milyan. Haraaga miisaaniyadduna wuxuu noqday 189 milyan oo boqolle ahaan u dhigmayay 22 milyan. Marka waxa aan idiin soo jeedinayaa runtii idinkoo sharaf leh inaad miisaaniyadan warbixintu waa faahfaahsan tahay inaad soo daristaan, soo eegtaan, ka soo baarandegtaan wixii talo iyo tusaale ah iyo toosin ah golaha lagaga doodo akhrinta labaad. Haddana waa soo dhaweynaynaa wixii quseeya mabaadi'da guud xeerosaadku jideeyey. Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ayaa loo fasaxay in mabaadi'da guud ay wax ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ku qotoma xisaab xirka miisaaniyadda iyo sidoo kale miisaaniyad sanadeedka 2024. Waddanka aad aragteen oo ku dhawaad $1 billion ay ku baxday in la yiraahdo total iskaana xisaab xir idin ahee xildhibaanow, waa kane qaata. Qodobka labaad, waxaan markaa codsanaynaa mudane guddoomiye in naloo keeno faahfaahin in naloo keeno aan u baahanno. Qodobka labaad, waa waafaqsanahay xildhibaanada horey uga hadlay halkan ee yiri wasiirka annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aaleen inuu ka jawaabo maalmaha soo socda oo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheena detailka ee technicalka, waa okay. Hadduuse isku filnayn, waxaan u baahnaanaynaa xisaabiyaha guud. Marka agabkan kale hadhowti markaan ansixinayo wasiir, ma waxaan kuu ansixinaa agab kale oo haddana lacago fara badan ay iskaga qoran yihiin? Ma noo awoodi kartaa wasiir inaad noo caddayso, noo karefaadgarayso waxyaabahan aad soo qortay? Waxaa kaloo rabaa siday af Soomaali ugu socotay wasaaraddu waxyaabihii ay soo qortay ayaa haddana waxaa soo galay meesha Ingiliisha soo galay, oo waxaa la dhahay muxuu ahaa subsidias, haddana waxaa la dhahay to private enterprise. Ma la awoodi waayey in la yidhaahdo kabka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay oo sidii af Soomaaliga ay ugu qorneyd wixii kaleba af Soomaaliga ay ku qornaayeene in af Soomaaligii lagu dhammaystiro? Ma samicna kala ku jira ee foro lagu soo qoray oo bank statementkii khasnada dowladda ay kaga baxeen ayna la socon, haraagii khasnada ayna garanayn, wixii ay ku bilaabatay khasnadu ayna garanayn. Waxaan u malaynayaa in innaga caqligeena la tijaabinayo. Waxaan markii hore aan toosin dalbado aan isla tiraahdid warbixin xisaab xidha golaha lama wadaagine, warbixin malaa loogu talagalay inay wasaaradda dhexdeedu ay isku inform garaysaa ayaa golaha loo keenay. Marka guddoomiye, ma dhammaystirna warbixintu, hanti dhowrkii la soo raaciyo statementnadii bankiga ee ay kaga baxdayna ha lagu soo lifaaqo, markaasaa la odhan karaa waa warbixin xisaab xidho golaha lala wadaagay. Xisaab xirkani ma aha xisaab xidh baarlamaanku fahmi karo ma aha. Waxaan ku arkay bejka 33 mashruuca kor u qaadista aqoonta shaqaalaha oo 26 milyan iyo 400 ku qoran tahay, way badan tahay, mana arag wax tababar qualified oo fiican oo waxtar leh oo shaqaalaha dowladda la siinayo anigu ma arag. Bejka 35 midana wasiir waxaa ku qoran qarashaadka kaalmo bulsho
وانو ملاينا يوم مشروع لي هذا بحنانه انو يهي وبقول يا سيدتني يا سيدت مليان يا سغال بقول اي كو قرانت هي او 6 مليون او كميدا اني ماغ لهين وخبا كو قرنين وها ايو بحدي اني كو قرنين بيجكا 35 ان قرشاتكا كالما بولشو كالما بولشو سيدا لو ماامولو انيغو وان ديدن او داتكا ان تليفونكا لاق لوغو شوبو يدان واخ شرطيا كو خيدنين بري باهيدا كبخ اني لهين dadka beereleyda iyo wax soo saarka inta meel xiraa la keeno in qarashaad loogu shubo moobilada waligood laga dhigo dad ku xiran mashruucaas waa in xilbanaadu dib u fiiriyaan oo dadka laga dhigaa inay shaqeeystaan intay beerta u soo go'aysana la sii taageero laakiin aan waligood laga dhigin wax dad ku xiran hadda waxaan ka doodnaa garanayna sababtoo ah wax duuduub la soo galiyay malaha wasaaradda ay dadkii soo diyaariyay wax isdhaheen xilbanaadu sharafta leh sidii shuruucdu horeba iska ansixinayaan ma fahansano oo figar iskaas kama doodi karaan hal su'aal baa rabaa inaan wasiirka weydiiyo mudana wasiir maxaa diiday systemka aan leenahay aan ku shaqeyno oo walbanka kula shaqeyno in xisaab xirka laga soo daabici waayay waxa leeno keenay warqadadu duuban oo baahan in la furfuro waa talo baahanyahay laakiin in dadaal jiro meesha waxaad qiraysaa oo arkaysaa inuu jiro wax la yiraahdo ee in xisaab xid markii ugu horeeyay la ino keenay laakiin loo baahan yahay si xaqiiqo oo dhaba in inuu waajahan xisaab xirkan lacagtan xagee ku baxday xagee ku maqan tahay yaa qaatay hay'adee loo badiyay hay'adee maaragtay loo yareeyay waxaasoo dhan waxay ka soo bixi doonaan jajabka marka la helo lacagtan meeshay ku baxday sidii uu sheegay xiliban kushin earlier waa markii ugu horeeyay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir anu waxaan la socdaa baarlamaanka markay imaaday waxa ugu horeeyo la isku qabsaday waxa ay in 5 sano naga horeeyay aan wax xisaab xir haba yaraatay aan laakiin maanta raali noqon stop qaado maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary waa markii ugu horeeyay ee muddo 5 sano ka badan oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatay ama summary ha ahaato marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno samarigaana loo soo gudbiyay iyo wixii ka qaldan laakiin aanan arintan la siyaasadeyn ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka falceliyay weydiimihi kaga yimid dhanka xilibanada labada aqal ee baarlamaanka dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasayaa inuu gaaro 305.1 milyan halka sanadkii hore uu ka ahaa 283 million taasoo ah saadaal ku dhisan taxadir maangal ah oo laga soo dhambalay dakhligii soo xarooday 5 bilood ee u dambeeyay ayuu ku saleysan yahay oo waliba aanu eegnay inuu aanu hubinay inuu realistic noqdo ama maangal noqdo si aan wax badan loo odorisin dhanka kale kabka miisaaniyadda ayaa lagu saadaalinayaa inuu noqdo qadar dhan 406.8 million halka deeqaha mashaariicda la saadaalinayo qadar dhan 497.7 million guud ahaan miisaaniyadda madaxyadeedu iyo dhanka kharashka iyo dhanka dakhliga iyo guud ahaan qadarka ay ka kooban tahay oo koror weyn ku jiro iyo dakhliga gudaha oo markii koobaad qayb weyn ka ah miisaaniyaddeenna ayaa runtii ay tilmaamaysaa bogaagtayda hortaala waxaan soo dhaweynayaa su'aal kasta oo waafaqsan madasha maanta iyo akhrinta koobaad Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho